xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo doorka warbaahinta iyo waliba nabadgelyada. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wariyaasha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolija. Ujeeddadiisuna waxay tahay, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu u xil saaran tahay amniga iyo waxyaabaha keena khilaafaadka lokalka, runtii in wasiirku uu geliyo baahida mar walba Soolija ay ka jawaabto ee ah saxafiyiinta in aanay hay-adaha dowladdu ama xukuumaddu gelinin tacab ah in ay ka falceliyaan, si wanaagsan uga falceliyaan runtii dhibaatooyinka dhaca, sida ay uga waraman ama uga riboot garayaan. Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta Suleyman Yuusuf Cali Koore iyo Maxamed Kahin Axmed oo hadalkaysiga kala dambeeyey ayaa waxay ka warramay doorka saxaafaddu ku leedahay nabadgelyada, ayagoo sidoo kalena farta ku fiiqay telefishinna iyo weliba wariyaal ay sheegeen in dowladda Soomaaliya dhaqaale siiso. Inkastoo labada wasiir Carabaabin TV da iyo weliba wariyaasha ay dowladda Soomaaliya dhaqaalaha siiso, ma doonayno inaanu noqonno maxaan ku dhahday qolo wax fadhaysa oo saxaafadda fadhaysa oo saxaafadda iscadaawadaysanayaan. Liis baan halkaa ku haya soddon wariye iyo maxaan ku dhahday TV wariye ayaan halkaa ku hayaayo dowladda Soomaaliya lacafa wada qaataan. Maanta horteed miya cid mas-uula dowladda ka tirsanay inta idinla hor fadhiisata aydin ku tiri intaasaan maqnayna? Dee maxaan ku dhahdayeen dowladdu libadda sibay wararka loo helaayo, wararka dee waxaa dowladda loo yahay in war la helo. Ma doonayna markaa in aanu ku degdegno ama dowladdu ay aad ugu degdegto in maxaan ku dhahday arrimaha noocaasa mushkiladda laga dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanay habluhu ku jirin. Habluhu inaanay ku jirin oo taasi macnaheedu ay keenayso habluhu idinka muwaadisan yihiin. Inamada waxaan leeyahay, hadda sidaa wasiirku sheegay maalin hore ayuu wasiirku, inkastoo aanan waraaqdu isoo gaarin, maalin ii sheegay inay jiraan dad badan oo ku xidhan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, in laga bixiyo qarax badan. Waanu naqa lacagta budgetka ah ee la sameeyey iyo lagama warlaa TV-yada iyo ragga iyo Facebook-yada iyo lagama warlaa. Waa dhowris aanu isleenahay markiiba yaan lagu dhegine ee halala taliya. Waraaqda hadda idintusayay wasiirku TV-yaa ku jira, jaraa'id baa ku jira, rag badan oo Facebook-yada caan ku ah yaa ku jira oo qabaxda halkaa kala soo xidhiidha. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegtana dee waynu garanaynaa halkaanu ka shaqaynayo shalayto. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo, haddana in la gacan geliyo dad badan baa qaylinaya. Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland General Maxamed Aadan Saqari Dabagale. Ninka booliiska ee halkaa taagan, horena waanu sheegay markaa, ee habeen u dhan soo jeeda ee mushaharkeer qaadanaya, kuma qanacsana anigoo taliyihiisiya, isaguna kuma qanacsana in inta wixii wanaagsanaa iyo horumarku qabto iyo soo jeedkiisii iyo wixii wanaagsanaana aa qori weydaan, markay wax ka qalloocdaana qortaan. Waxaan u qaadanayaa arrin aad u khaldan ayaan u qaadanayaa. Waxaan ku talin lahaa boolisku sidiisaba waa ninkaas anigu adeegaa dadweynahana. Waa Maxamed Yaasiin, Badaas 24 TV.